wararkan aga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay u jihaysteen dhanka degmada Ceelbuur ee gobolkaasi waa ay muddo sanad ah gacanta ku hayaan xoogaga Al-Shabaab. Ila deegaanka ayaa inoo sheegaya in ciidamada Huwanta oo wata gaadiidka dagaalka ay doonayaan inay dhowr jeha ka weeraraan degmadaasi oo muhiim u ah wejiga labaad ee howlgallada la filayo inay dhowaan ka bilowdaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay ujeedkoodu uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan degmada Ceelbuur, sidoo kale deegaanada u dhow Galgaduud oo hoostaya dowlad goboleedka Galmudug. Qorshaha la wareetaanka degmadan oo 15 sano ka badan ay maamulayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa socda bilihii la soo dhaafay, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda qaybooda kala duwan iyo kuwa dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, iyada oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo aagga degmada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee Galgaduud. Muddooyinka u dambeeyay, ciidamada Huwanta ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka waday gobollada dhexe, waxayna Al-Shabaab ka saareen deegaanada degmooyin dhowr ah oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo mudug oo haatan la isku yiraahdo Galmudug. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ka jirta marxalada dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka uu dhowaan bilaaban doono ay ku soo biiraan ciidan ka socda dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya oo la isku yiraahdo wadamada safka hore. Cabdicasiis Haykal, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.